sideedda maarso ee bisha saddexaad waa maalinta loo asteeyey in loo dabaal dego ama la xuso haweenka adduunka in ka badan boqol ba sano ayaa laga joogaa wakhtigii la aasaasay maalinta haweenka adduunka oo ku beegan sideeda bisha saddexaad ee maarso waa maalin fasax caalamia oo ay qaramada midoobay u astaysay haweenka adduunka waxaana loo dabaal degaa waxtarka iyo kaalinta ay bulshooyinkooda kaga jiraan haweenka adduunka ee kala duwani taasi oo ku saabsan sinaanka dhanka jinsiga iyo xuquuq helidooda waxayna dhiirigelisaa taageerada ururada u dooda haweenka adduunka ee kala duwan maalinta caalamiga ah ee haweenka oo sanad kastaba dunida laga xuso sideedda bisha saddexaad waxaa lagu milicsadaa ama lagu eegaa horumarada kala duwan ee ay haweenka adduunku sameeyeen isbedelka ficilada geesnimada iyo go-aan qaadashadu ay ku larhan tahay ee ay haweenka adduunku dalalkooda kaga tallaabsadeen taasi ka oo kaalmo ka kala duwan oo taariikhad ay kaga kala suntan yihiin bulshooyinkooda kala duwan maalinta caalamiga ee haweenka adduunku waxa ay ka bilaabantay wadanka maraykanka waxayna u bilaabantay qaab ah dabbaaldega maalinta ururka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda shaqaalaha wadanka maraykanka sida ay sheegtay qaramada midoobay sanadka ku sagaal boqol iyo sideedii ayaa ahayd kadib markii haween badan oo u dhashay dalka maraykanka ay dibadbaxye sameeyeen kuwaasi oo ka cabanayay cabashooyin kala duwan oo ay ugu horeyso in laga dhimo shaqo fara badan oo ay waqtigaasi qaban jireen wixii intaasi ka dambeeyey qaramada midoobay ayaa aasteeyey in sanad kaste bisha saddexaad sideediisa la xuso maalinta haweenka adduunka oo noqotay maalin caalamiya maalintani ayaa ilaayii haatan la xusayaa yasagal in ka badan boqol sano iyadoo maalin walba sideeda maaris loo dabaal dego maalinta haweenweynaha adduunka maalinta haweenka adduunku waxay ka bilaabantay ameerica intii u dhexeysay kuniyo sagaal boqol iyo sideeddii ilaa kun iyo sagaal boqol iyo sagaalkii markii uu xisbiga hanti wadaaga wadanka mareykanku uu bulshada isugu soo saaray jidadka si loo sharfo shaqaalaha kuwaasi oo ka mudaharaaday xaaladaha shaqo ee ka baxsan bini aadamnimada culaysyadaasi oo si gaara u taabanayay haweenka hilaadii kuniyo sagaal boqol iyo koob iyo tobankii wadamada austrelia denmark jermalk iyo swiden waxay u dabaal degeen maalintii ugu horreysay ee si rasmi ah haweenka adduunka munaasabado loogu qabto oo ah sideedda maarso inka badan hal milyan oo qof ayaa ka qayb galay isu soo baxyada lagu dhiiro gelinayay haweenka looguna astaynayay maalintan cad laguna taageerayay korna loogu qaadayay mataladaha kala duwan ee haweenka qoysaska bulshooyinka iyo kaalmaha ay kaga jiraan dalalkooda hadday tahay waxbarasho xuquuqda aadamaha sinnaanta ragga dhinaca shaqooyinka siyaasada iyo wixii la halmaalo ee kale dalal badanoo ku yaala qaaradda yurub ayaa iyaguna taariikhahaasi wixii ka dambeeyey bilaabay xuska sideedda marso oo ah maalinta haweenweenaha adduunka hilaadihii kun iyo sagaal boqol iyo shan iyo toddobaatankii ayey qaramada midoobay u dabaaldegtay maalinta rasmiga ah una astaysay ee haweenka adduunka inay noqoto sideeda maarso laga soo bilaabo kun iyo sagaal boqol iyo shan iyo toddobaatankii maalin fasax oo ay dabaal degaan ayay unoqotay haweenka adduunka taasi oo loo aqoonsaday haweenka inay maalintani gaar u noqoto wixii intaasi ka dambeeyay wadamada caalamku waxa ay bilaabeen inay u dabaal degaan maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka inka badan boqol sano ayaa loo dabaaldegayay maalinta haweenka adduunka oo ku beegan sideeda maarso hadaba waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan haweenka aduunka gaar ahaan haweenka ummada soomaaliyeed waxaan si qiiro leh halkan hambalyo uga dirayaa hooyaday macaan hindahayaan hambalyo hambalyo